شد صحافات كان يرى كوبان وحان وقتي يدو بيشو ما انت كو تحي السنين تحي إن وقت يلوغو تلقى إن لغبتو أن أراجيدة مشرحين تا وشرحان حسبك وضاني إن نغدان هغانك حسبك كلاعة قدوميها إيه قدومي كوحيين ندا وشانا أن إيه حوغيها إيه حوغيها قد إن مدد يعنو قبان أيمان تكوية غايد لبي يوتبان كي استعادود ما دام حيرك حسبك ودقا يو إنو قدنبين لغا قبتو أراجيدة سي أفريق طبعاً عشاء كهر مدد الشروين هو قبسومي مركب أنتم بيشوا كوا شروين هنا وحنا قبسومي بيش شن يتبين كذا وحنا صعنة يلا بيش اللي يتبين كذا مركب وحنا لكن كإعلامنا يا إن أراشدي صو حريين إن الله لا أنتي دنيني سين مشرح كان نقدان أطر ثمان عدي كلا أوديار عادينا يسو صو شرح دهنا وقتي وكل ما عدين ما أنت لبي يتبين كي يحيك الدمية وحبل لقبان إلا قبتي أراشدي إدي وحي ساعدك ورئي أنو هيننا دمان تود الحمد لله ربعنا صور دما يسترمينا دمان مشرحين تانو وطلق الله يعني ترد دونين ينادان أنا وحبنا قدمين ويدم يستريهين تاسوى إلهي مهدي ساسن خصو حرانتي شروينين وحنو قبصو بدونا بششن يتمن كيدا هدو الله إلهي لبش اللي يتمن كيدا وحكرون هلكن كشيغ إياه قولي أشا بارلمانك إهير قرن حسب قوضان وصوبحي يكو قولي أشا ديغانك إهير كدقموينك وصوبحي iyaga baarlamaan lama yiraa ama xildhibaan lama yiraa hadii jeer dadku way qaldamaan ninka golaha deegaankana waxay yiraan waa xildhibaan waa parliamentarian ninka kale baarlamaanka ku jirana waxay yiraan waa xildhibaan ma aha iyaga waxa la yiraahdaa consulars waa dawladda hoose ka soo baxeen waa la yiraahdaa golaha deegaan baa la yiraahdaa ma aha xildhibaan waa golaha deegaan aan dhamaantood kuwi soo baxay way nagu jiraan inay ka soo qaybgalo ergooyinka automatically waxay ka mid noqonayaan si toos ah uga mid noqon doonaan golaha dhexe marka shirweynuhu qabsoomo kadib iyaga looma soo dooranayo golo dhexe ama lama tirinayo ma geli karaa mise ma geli karee xeerka xisbiga wuxuu dhigayaa inay ka mid noqon doonaan golaha dhexe baarlamaanka iyo golaha deegaankuba saas leeg golaha wasiirada lasoo dhisi doono ilaahay markuu nagu guuleeyo doorashada soo socota haddii ilaahay yidhaahdo iyaguna golaha wasiirada saasoo kale automatically golaha dhexe uga mid noqon doona marka halkan waxaan ka ogeysiinayaa way yarihiin golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba tiradii loogu talagalay ee qofku uu ku soo bixi lahaa ee kaamilka ahayd inta gaadha way yartay codka ka dhinaaday waxay wuxuu noqday cod uu xisbigu siiyey oo xisbiguna uu ka helay musharaxiintii nasiib darro soo gaadhi waayey heerkii darajo ay ku soo bixi lahaayeen ayay codkooda ku fadhiyaan haddaan u soo qaato tamsiil hargeysa oo kaloo meelaha codadkooda aada u sarreeya qofku inta ku soo baxo ninka baarlamaanka waa 10,000 iyo dheeraad marka 10,000 iyo dheeraad nin baa laga yaabaa inuu keeno 5,000 ama 6,000 ama 7,000 ama 8,000 ama 9,000 marnaba muu gaarin darajadii qofka laga doonayo kaamilka inuu ku soo baxo wuxuu ku fadhiyaa laakiin codkii xisbiga ee xisbiguna ka helay musharaxiintii haray kuwa saa buuxiyey haddaan laba deegaankuna waa la mid haddaan laba u soo qaato maayka duqa caasimada dhowr iyo 20,000 oo cod buu helay marka codka dheeraga ku yihii uu haystaa waxa weeyaan qof iyo dheeraad way qofkii 10 markuu soo baxayo haduu 5,000 kala meel ku leeyahay dheerada lehayna kala barkii kala ayuu taagay macnaha marka waxa weeyaan wixii 4 helay iyo wixii 5 helay iyo wixii 6 helay 3 qof ama 4 qof ayuu sare u soo qaad soo bartikaar oo uu keenay sabab u noqday inuu ka dhigo golaha deegaanka inuu noqdo hadaan barkad soo qaato xagga baarlamaanka qof kaamil ah ayuu codkiisii keenay isaguna intaas oo qof oo mid walba ay ka dhinaan bay codkiisii u buuxiyay marka waxaan wax leh sida ula socdaan parliamentarians ragga soo baxay baarlamaanka soo baxay xisbiga wadan gobol kasta oo joogan gobol kasta soo baxayaan ba iyo golayaasha deegaankuba inay ku fadhiyaan cidii aan gaarin sida barkhad iyo mooge duqa caasimada Hargeysa aanay in ku codkoodu halkii gaareen inuu garanayno iyaguna codka ayna ahayn cod iyagu dhaleenay cod shacayl iyo dimuqraadiyad loo siiyey Soomaaliland oo Hargeysii khaasatan Hargeysa u siisay iyo gobolka Maroodi Jeex maadaama degmooyinka waa degmada Hargeysa kulkii gobolteyn oo gobolka Maroodi Jeex oo barxad siiyay ay heerkaas u gaarsiiyeen marka ha ogaadaan in codkii ku fadhiyaan uu yahay codkii xisbiga wadani taa marka kasoo gudbo waxa hoggaanka xisbigu isla go'aamiyay oo hoggaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo hoggaanka xisbigu iyo aniga gudoomiyaha garabka shirweynaha xisbiga wadan ee labaadiiba in dhammaan golayaashii deegaanka ee soo gaari waayay darajadii soo bixida
يدمان غلياش البرلمان كيسو غير وهر كي أكو صوب بحلاين عدكوا دينو وياه كحسبك مشرحين تيسي حسبك وطني ما هو كفردي وياه إن أيه أنا أي كتير قادم دهون دمان تود أي كتير قليان إرجوين كحسبك لو قدريو إيش كتير قليان لا بد عشش في الصعدة بقى مركا عدي آن ولي aan wakiilada xisbiga uu ahaa degmooyinka iyo gobolada ee ergooyinka soo qoraysa ay ka tagtay ama ilowde ama aanay soo qorin toos ayuu xafiiska ugu imanaya waa la qoraya ergooyinka ay ka qayb galayaan waa amarka soo baxay hoggaankii gudoomiyaha xisbiga hawshaasina waa sida dhamaantood way qayb galayaan cidii marka laga tagayna waa in ka soo qayb gashay shanta cishada soo socotay ila bisha shanteeda gacanta ka soo naga soo galiyeen soo gaartiyeen assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh